wuxuu yidhi niga how waxaa samaysaa looxado badan, dakhli ayaa kaa soo gala. Waxaana ii muuqatay inaad tahay nin dhaqaale haysa. Nin waxaa jira hiliblo ah oo hilib yar iibiya, hilib ayuu qaadaa in yaroo hiliba dadka masaakiinta ayuu waxyax yar ugu jaraa. Maxaadhe awalba wax yaraa ummadda ku sadaqaysan jirtay, maxaa u goosatay? Bal haddaa anigana inoo soo qabto sheeko yaroo iyadoona ka mid ah sheekooyinkan cibrada ah oo aan ka daalacday meelo ka mid ah bugoga sheekooyinka lagu daabaco. Sheekadan ciwaankeeda waxaa la yidhaahdaa xiriir ma la leedahay qarsoon Allahii ku abuuray, yacni sir Ilaahay makaala dhexaysaa. Bini aadinku haddaan nahay Ilaahay sira waa la leenahay, salaadaheenna soomkeenna waa sir Ilaahay annaga naga dhexayso. Laakiin waxaa jirta sirtaa kasii muhiimsan oo sadaqada la dhaho. Waxaa suurtagala inaad wax sadaqaysanaysid wixiina aad rabtid, adiga Allah is og. Qofkana markaa siinaysidna dee adiga wax culus ay kula noqdaan, jeclaysana lahayd inuu dhowr qof ku ogaado inaan wax bixisayba, si ay dadka kuu dhahaan ala qofkaas waa qof fiican. Way jiraan dad sidaa sameeya, bilcagsina way jiraan dad sidaa ka duwan u dhaqma. Waxaa la yidhi beri beryaha ka mid ah waxaa jiray nin looxadaha sameeya, farshaxanka waxyaabaha lagu qoro. Wuxuu ka heli jiray lacaga badan ayuu kusoo xarin jiray, dadkuna aad bay sawiradiisa u jeclaayeen. Kulama uu loox fiican sawiraba, kulama uu lacag badan heli jiray. Sidaas ayuu muddo ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa u tegay nin dadkii deegaanka tuulada ka mid ah. Wuxuu yidhi niga how waxaa samaysaa looxado badan, dakhli ayaa kaa soo gala. Waxaana ii muuqatay inaad tahay nin dhaqaale haysta. Dadkan tuulada ee masaakiintana wax sadaqa ah ma siisid. Nin waxaa jira hiliblo ah oo hilib yar iibiya, hilib ayuu qaadaa in yaroo hiliba dadka masaakiinta ayuu waxyax yar ugu jaraa maalintiiba, intaasoo kilogram buu bixiyaa. Marka adiga oo ka lacag iyo hanti badan, maxaa kugu kalifay inaad wax sadaqayn weysid? Ninka markuu hadalkaa maqlay wuu dhoola cadeeyey, wuu ka aamusay, waxba jawaaba umuusan celin. Odaygii arrinkii wuu ka xanaaqay, wuxuu yidhi qofkan wuuba ku yasayba, maadaama aad ra'yi usoo jeedisay wax jawaaba dee waa bixinayo ma bixinayo iskaa dhihin. Isagii oo xanaaqsan uu ka tegay, dadkii u tegay tuulada wuxuu yidhi ninkaas nin fiican ma aha, waana nin dhaqaale badan haysta, dadkana waxba kuma taro. Marka nin fiican maaha, dadkii way ka wada caroodeen ninkii. Sidii hadda muddaa kasoo wareegay, ninkii waa u xanuunsaday, qof u tegay ma jirin. Dadkii oo dhan uma tageyno, wax u tagay ma jirin, oo qof oo soo booqday. Meeshana waxaa deganaa keligiis, oo wax eeliyada umaysan joogina awlaad ah. Muddo kadib ninkii waa uu geeriyooday. Alaa akhiir waxay tagtay janaasadiina iska qaadaano meydkii la aaso. Meydkii markii la aasay ayaa waxaa go'ay hilibkii yaraa uu ninka bixin jiray. Hilibkii asi macnaha dadka oo subaxii ku sadaqeenay. Hiliblihii waaba jarayba. Saddex bilood kadib dadkii ayaa u tagay, waxay dhaheen war hayaadhe awalba wax yaraa ummadda ku sadaqaysan jirtay, maxaa u goosatay? Markaa ayuu wuxuu ku yiri waxaan waayay buu dhahay ninkii hilibka dadka sii dhihi jiray. Wala yaabe war see lagu dhahaa adaaba bixinaysay? Wuxuu yidhi ninkii geeriyooda ee halkaa deganaa isaga ayaa dadka hilibka sii idhihi jiray, wixii lacaga soo baxana isagaa bixin jiray. Sadaqadaas nimida aniga la baxay ma ahayne, ninkaasaa bixin jiray. Sababtoo aniga markaan wax kaa iibiyo hadda aan ku dhaho heblaaye sii, adiga lamaadan bixin. Almuhim waxaa meesha u dhigata waxaagii in lagaa iibsaday, anigana waa kaa iibsaday. Marka wuxuu yidhi hilibka markaan bixiyo sadaqeeyaba waxay isku gaartaa bilihii oo kale isku ururin jiray, kadibna lacagtu isiin jiray. Marka sadaqadii waxay u go'day ninkii geeriyooda ayay raacday. Sadaqadii macnaha ninka oo hiliblaha bas wax ma baxsan, maba uusan bixin. Ninka miskiinta oo looxaadka iska samaysanayo oo la dhahayo wax ma bixin, wax ma bixinayo ayaa sadaqaysanay. Xataa sakaraadkiisa aan la soo booqan, lacagta bixinayo. Si fiican.
isagaas ayaa dadkaas dadkada ugu tala galay oo la baxay marka waxa ahayd sir fiican oo Ilaahay dhinaciisa ku abuurtay maadaama isaga afkiisa aan laga ogaanin yaa sheegay ninkii uu siin jiray lacagta uu dhigi jiray dadka si marka muhiim ma aha hadaa wax sadaqaysid ama qof walaalka ayaa wax ugu deeqdi Ilaahay xaqiisa kaaga qorantahay wanaagaaga oo batana yah wax la dabooli kara ma aha maalin un ama dad un baa ku og oo kuugu tiirsan oo ku aqoonsan marka inuu qofka fiicnaanta sameeyo ama aan sadaqada la baxno waajib nagu ma ahan dadka nagu xareereysan inay ogaadaan sheekadan macnaheedu wuxuu ahaa sir makala dhaxaysa rabbigaan sheek aad u macaan oo qiimo badan oo waxaa waa xikmad badan ku jirto qofkii fahmayo waa sheek aad u xikmad badan sababtoo ah hadda anaga waxaa jira dad oo macnaha markay xitaa sadaqada ay dhiibanayaan sabirka iska hormarsiinayaan wixii waa lagu sii horaa lagaa sabirnaa qofkii maxaa leeyahay sometimes qofkii ay soo sabir dhahay sababtoo waxaan waa bixismaho khalaas inaad bixistay lagu ogaan hadhoodiyaa qofkii wuxuu leeyahay anaa waxaan waxaana bixi jirsaanayee la jirsaanayee la jiri kidaa fulan blaa blaa